مدحوينها الصومالية حتى الشيخ محمود وكور بحية هالك ومرية كدنكا قلك الشباب كالشباب العالم كور كوشيك تيني كور أحسن يهين ربشدها كالسعودة مقالة اللاس حانوت شدوك اللي انتو وركو سعودة وحاد كودا وان دون تان وركلا والحريدة حالة دا مقالة اللاس حانوت إسرائيل نوحي يوير ركوقا دي قرون كديارة دا دمشق دا وضيال كواس وقار كمي دا قد ودو كرون وركين كوا يوك وكلو فافاسن نوحا تكودا وان دون تان bordhry milis waxay kuugu bashaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira iskuna dheeli tiran hlwed or iyadoo kilo kiloya iyo xirmooyinsidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufuca labyo toban kiloya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jirayiyo shan iyo labaatan kilo ama haaf weydii bahaarka kugu dhow ciidamada qaranka jamhuuriyadda somaalilan ayaa heegankii ugu sarreeye la geliyey kadib markii maamul goboleedka soomaaliya ee puntland uu sheegay inuu magaalada laasxaanood u soo dirayo ciidamo maamulka puntland oo doonaya inuu khalkhal geliyo amniga kana dhigto fursad rabshadihii maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada laasxaanood kuwaasi oo ay dhigayeen dad doona si doonaya in wax laga qabto dilalka ka dhaca laascanood ayo habeen hore garowe ka sheegay inuu ciidamo u dirayo laascanood isagoo maamulkaasi ku andacoonaya inuu somalilan ka badbaadiyo dadka reer ascaanood oo qaar ka mid ah ku dhinteen isku dhacyo dhex maray booliiska rabshadaha ka hortaga laakiin ciidamada qaranka oo fadhiisimo badan ku leh gobolka sool ayaa heegan ugu jira inay dhirbaaxo ku dhuftaan ciidanka puntland iyo maleeshiyaad hab qabiil u abaabulan oo magaalada buu hoodle ka sheegay inay laascaanood u tegayaan dagaal ka dhanah ciidamada somalilan laascanood iyo guud ahaanba gobolka sool waxay somalilan xoog kaga saartay puntland sanadkii laakiin ciidamada puntland xilligan diyaarsatay iyo maleeshiyaadka buuhood <muchos> leh isku wuruursaday midna malaha awood ay dagaal kula galaan ciidamada somalilan ee ku sugan sool kuwaasi waa awood iyo tiraba ku filan amniga gobolka iyo guud ahaanba somalilan rabshadaha laascanood ka dhacay lixdii maalmood ee u dambeeye ayaa inkastoo ay dadka dhigaya ku dalbanayaan in wax laga qabto dilalka haldoorka bulshada hadanaw fara-gelin kaga imanaysa dibadda taasi oo dadka sameynaya uga faa'iidaysanayaan dano fara badan faragelintaasina kuma koobno oo keliya puntland balse waxaa sida ugu tibaaxeen iyaguna faragelinta qayb ka ah dowladaha la dariskaa somalilan sida jabuuti iyo soomaaliya dowlada jabuuti ee uu hogaamiyey <muchos> madaxweyne ismaaciil cumar geele ayaa qalalaasaha ka dhaca gobolka sool u aragta fursad ay kaga hortegi karto fulinta qorshaha iskaashiga maraykanka iyo soomalilan kaasi oo bilaabmaya sanadkan labada kuno adayo laaaank kadib markii uu xeerka iskaashiga labada dowladood saxiixay madaxweyne jo bidan أي <applause> وحى كذا لنا يا إن مريكن كو سومالي لان تعامل كريسة مي يا عيد مضى يا إنه سلجي سميلاترية تشبوتي. وسوريت يا مجال هذا بربرية سومالي لان طلع بضع سوار دبر شاب كنا قانع سات تبوتي وصلنا مريكن كه إن شاء الله عك بدن نبي اللي حتى المليار دولار تاسو ماشى كبا حيسع هديو عيدا كيس بربرة وريتيو سدعة وجد هو جميع تبوتي اسمع العمر جلي أي حقوق وحى الشجر إنه جعنب وحدة كلية هاي علاضة la doonaya in laga abuuro sool sababta bulshada rayidka ah loo kicinayaana ay tahay in somalilan loo yeelo sawir aan wanaagsaneyn oo ah in aanay nabadgelyo ka jirin muhiimna ay tahay inaanu maraykanku waqh lumin iskaashigeeda sidaasi oo kale dowladda soomaaliya ee uu hogaaminaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa qayb weyn ku leh kicinta dadweynaha laascanood iyo colaada laga abuurayo gobolka sool ee somalilan xogtu waxa ay sheegtay in dowlada soomaaliya oo ka xun horumarka dhinaca diblomaasiyadda ee somalilan ku tallaabsatay sanadkii também. isla markaana hore maraykanka ugu karaysatay qareenna ka hor taga xeerka iskaashiga maraykanka iyo somalilan wakhtigii uu hor yaalay baarlamanka balse awood u weyday inay baajiso ayaa hadda doonaysa inay jid kale u marto dadaalkeeda la xidhiidha inay ka hor tagtay xeerkani waxayna iyadoo adeegsanaysa madaxdhaqameed iyo dadka baraha bulshada ka shaqaysta isku dayeysaa inay xilligan colaad ka abuurta sool iyadoo ujeeddadu ay tahay in sawir xun laga tabiyo sool inkasta oo uu maraykanka iyo dowladaha shisheye xaqiiqda ay ogyihiingubn oo leh ciidamo awood badan leh isla markaana si buuxda gacanta ugu haysa amniga gobolka sool ayaa war ay soo saartay axaddii shalay waxa ay ku sheegtay in aanay u dulqaadan doonin cid kasta oo kusoo xadgudubtaa ciidda gobolka sool iyo guud ahaanba somalilan ciidamada israa'iil ayaa isniinta maanta fuliyey duqayn gantaal oo muddo joojisay howlihii garoonka diyaaradaha caalamiga ee dimishik islamarkaana ay ku dhinteen afar qof waxaa sidaasi ku warramay wakaaladda wararka ee suuriya ee zanna oo soo xiganaysa ilawareedyo milatari israil waxa ay e fulisay weerar gantaallo badan oo ay la beegsatay garoonka diyaaradaha caalamiga ee dimishik iyo agagaarkiisa waxaa sidaasi saana u sheegay ilawareedyo militari weerarka ayaa sababay dhimashada laba askari taasoo keentay in garoonka caalamiga ee dimishik uu shaqada joojiyo ayuu yidhi ilawareedkani weerarada isniinta maanta ayaa lagu garaacay goobo ay ku sugnaayeen xisbulla iyo kooxo taageersan iiraan ee ku sugan gudaha garoonka diyaaradaha iyo agagaarkiisa iyo bakhaar hubka lagu kaydiyo waxaa sidaasi a f b u sheegay madaxakoodaq insaanka suuriya ee fadhigeedu yahay britan raami cabdiraxmaan kooxdan ayaa sidoo kale sheegtay in weerarkan lagu dilay afar dagaalyahaan oo ay ku jiraan laba askari tan iyo markii uu dagaalka sokeeya ka qarxay suuriya aadii kuyooyookiiisraa'iil ayaa fulisa boqollaal duqeymo xagga cirka ah oo ka dhan ah dariskeeda kuwaas <muchas> oo lala beegsaday ciidamada dowladda ciidamada xulafada ah ee iiraan ay taageerto iyo dagaalyahaanada kooxda shiicadda ah ee xisbullah ee libnaan isra'il inta badan kama hadasho warbixinnada ku saabsan weerarada ae fulise hase yeeshee waxay marar badan sheegtay inaysan ogolaan doonin in cadowgeeda ugu weyn ee iiraan ay saldhig ku yeelata isra'iil dumdyada ayaa markii dambe dib u bilaamay kadib markii la dayactiray khasaarihii ka dhashay gardarrada isra'iil waxaa sidaasi bayaan ku sheegay wasaaradda gaadiidka ee suuriya duullimaadyada ayaa dib u bilaamay kadib markii aan dib u soo celinnay shaqada mid ka mid ah dhabbaha ay diyaaraduhu ka aadaan iyadoo hawsha dayactirka dhabbaha labaad ay socoto ayuu a f b u sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda gaadiidka oo lagu magacaabo sulaymaan khaliili markii ugu dambeysay ee garoonka uu shaqada joojiyey waxay ahayd bishii juun sidoo kale kadib markii ay duqaymaha xagga cirka ah ku qaaday isra'iil weerarkani cirka ah ee isniinta maanta ka dhacay suuriya ayaa yimid kadib markii uu dalka u dagaalku la degay uu la kulmay dhimashadii ugu yarayd muddo sannad ah tan iyo markii uu dagaalku bilowday toban sanna ka hor gu yaraanqofaya dinta dagaalka suuriya o sida laga soo xigtay tirakoobka tirakoobka a isku geysay kooxda xuquuqda aadanaha ee dusha kala socota xaalada suuriya islamarkaana fadhigooda yahay britan tiradan ayaa ka yar ti labadi uokob oabaaki u ahayd saduoeoqooedadka la dilay aba uoaboabaank waxaa ka mid ahaa oqrayd ah oo ay ku jiraan qocaruura sida laga soo xigtay kooxdani kadib sannado dagaal iyo duqaymo ah oo ka dhashay caburinta ahaydee lagu bilaabay mudaharaadyadii labakuniyokoob yotoankii ee looga soo horjeeday dowladii colaadda ayaa inta yaraatay saddexdii sana ee lasoo dhaafay dagaalo gooskoos ah ayaa xiliyada qaar dhinac dhaca waxaana sii socda weerarada mujaahidiinta gaar ahaana bariga dalkaasi daawadayaa qodobkaasayaaugudambey xilitabinteenna wareeritn warkan wargixikakulmidoonawakaga tegayaasalaamu calaykum ramatulaahiwrat